وفعلا مركي يسكوغو ياري رسولكو حقادين سفركي وقلبضي إسلام مركا قريش أي سو تاقنتهاي أو ديار قروغي وقوينا سو سميس رسولكو صحابة دي بالله وضحض لرضوان الله عليهم وحاوكول عليه الصلاة والسلام أشيلوا علي أيها الناس تضيهاو إيت الماما سيدا وخير كوكجر مركا أبو بكر بايستاقي آد بو رسولكو وديريي هذا نوح يستاق عمر بن الخطاب رضي الله عنه يسقون أدبوا لي رسولك عليه الصلاة والسلام صحابي قال الله قال مقداد بن عمرو أي يسقون يستاقي أدبوا رسولك والله يا رسول الله وأن كن رميني وحي الله تمد بان رعني كورن ما إنه سيدي بنو إسرائيل أي كويل أهدين نبي الله موسى عليه السلام اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون ربنا إسرائيل نبي الله موسى حكوا له ذي وادق الله إلهي بأود بدن أدقي إلهي أرض وتقال كره إنها هنا قاعدون هل كنا نصيف دينا مركمرك كولي ستان نوصوش اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون وحن كلنا هي رسول الله عليه الصلاة والسلام أدقي إلهي تقال كره أن نقول وان ودي الله تقال كره نبي وان كلنا مرك رسولك هذا الكياد بوقف فرحي لكن وحو أغادي إن كواسيهين ماينورتي صدح دبوا مهاجرينتي كوا دقال كمدد كوا دل لغا سوية هذه عيدا كلا جبيا لغو نقونا إيه إما كان عيدا كأوبادن دقال كأوبادن كود عيانا وأنصارتي رسولكم مركزوك علي أشيروا علي أيها الناس تضيهو إيت الماما بلك إسلام كعقل جيس رسولكم وحوي كل بعدة أي تخصصاتك waxaan gaalada ay ku faantay maanta ay leeyay kolbaya ku haboon the right man for the right position maalintaas iyo beeshaas iyo waqtigaasi yaani waqtiga yaani xaaladaas ayaa ku haboon yaasi wax la weydiinaya yaani waa xaaladan cidda ay khusayso rasuulku muhaajiriintii uu u mahadnaqay laakiin wuxuu ogaaday taladii inay rag leeyihiin maanta ashiru alayya ayyuha an-nas وارتضيه وإيت المام أبو رسولك عليه الصلاة والسلام إنتو هذا الكيكو علي دويت سعد بن معاد أي يلي يا رسول الله كأنك تريدنا أردت وحي أؤيكته النبي الله إن أنك ندوني سئنا نهض الله فقال نعم رسولك وحلها إذن كان تلي إذن كدوني يا أبو لي دويت رنتي وحا هضلي سعد بن معاد رسولك يشيسكي ولك لي أنصار توحي هيد تهدي مدينة لغو صوى يا رو ومدينة أي تقال كقلان إن السيدة عرور تود إيه إهل كود إيه والد كود ودفاعيا أي رسول كود دفاعا لكن إما كهشيسكي دواء هشيس كبحسن ماشي وماشي اللي يسكد ليا لولكي رسولك عليه الصلاة والسلام مركي هربا تقال كو كسعودة قريش أي كسو كالهقاقين وي إما كهالك وتقال كو كسعودة ولذلك رسولك عليه الصلاة والسلام وحاركي إن هشيسكي أنصار وعصبونيسي dibaat runtii waxa hadlay wuxuu riyaa rasuulullah horaan kuula balanay waxaan kugu la balanay in naftayada iyo maalkeeda aanu kugu furano halkii baan taagnay ya rasuulullah hanoo baqalin ilaahay baan ku dhaartay hadda tiraahdo bada gala waan wada gelinaa buu kuuri rasuulka kaleey sida tusa badaas isku tuura hadda tiraahdan sida aan ku aaminsanahay waan gelinaa waliba waxaan kugu darnay in la sabrun fil harb dagaal haday noqoto arabi waxay nagu taqaanaa inaannu ku adagnahay oo nagu dulqaad badannahay sudaqun fil liqaa'i runna aanu ka sheegno rag markaanu istilayno oo kaalinteeda waa la yaqaanaa ya rasuulullah sidaas aan ballankeenu yahay nabigu kaleey salaatu wasalaam aad buu farxay wa ficlan farax aan bani aadam farxinkii ugu weyna ayuu farxay rasuulku kaleey salaatu wasalaam رسولك عليه الصلاة والسلام سرنتي وقلت لك إن دقالكي وده بلاب ميه ودقالكي الرسمي قاها أردت مركا أي قرانات رسولك عليه الصلاة والسلام سيدا ما أنت هو قال لدى مسلمين تي ما أنت دوني دا شراء مو أحيل إساقا فرونت لاين كرسولك عليه الصلاة والسلام إساقا هو قامين شراء ولذلك وحوي أبو بكر بو ياري وحيل كل هذه دقالكي سقمي oo inaynu dagaal galayna ay tahay sahanka inaga soo sugay nabiga rasuulka kaleey salaatu wasalaam marka Abu Bakar buu ka haystay wa ficlan labadoodu kaliya baxay sahankii bay soo sugeen meesha
bal la degayo iyo halka laga dagaal galayo iyo arrinku sida uu noqonayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oday da'a ayay la kulmeen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, dagaalku waa tactics, ma aha xoog keliya, yacni waxa weeye waa maskax iyo muxuu ahaayey arrimo laysu geeyey. Walidaalika sidii Khaalid ibn Walid radiyallahu canhu uu samayn jiray oo kale. Odaygii bay waraysteen, markaas odaygii idiin warrami maayo ilaa ay warrantaan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu waanu kuu warramaynaayo noo warran, maxaad arrin haysa? Odaygii wuxuu yidhi, sida lay sheegay Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib, isagu markaa dee nin muslima ma ahee, isagoo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegaya, ciidankiisii uu watay waqtigaasay soo baxeen, halkaasay ka soo baxeen, sidaasay u soo baxeen, maantana halkaasay joogaan, tiradooduna waa intaas. Wa ficlan tiradii muslimiintana wuu sheegay, meeshii ay deganaayeenna sidii buu ii sheegay. Wuxuu yidhi, marka wararkii aan isu geeyey haddaan kuu tilmaamo siyaas, sida iga warrameenba layga warramay buu yidhi, qurayshi waqtigaasay soo baxday, sidaasay u soo baxday, halkaasay ku soo baxday, maantana halkaasay joogtaa, waxaan u malaynayaa inay halkaa joogaan. Wa ficlan qurayshina sidii ay ahayd, ayuu odaygii u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam warkaa markii uu ka helay ayuu yidhi, man antum? Rasuulka iyabuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qaala naxnu min maa, annagu xagga biyahaanu ka nimid buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta markaasay dhaqaaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saa odaygii bay isweydiin, amin maa ilciraaq, talow ma ceelkii markaa biyuhu dee ficlan annagu xagga biyahaanu ka nimid. Wa ficlan sadaqa, wajcalnaa min almaai kula shayin xay, bani aadamka biyaa laga abuuray, hooyada iyo biyihii hooyada iyo biyihii maxay ee aabbaha oo beniya ayaa laga abuuray. Markiisa horena bani aadamku intiisa badan biyuu ka kooban yahay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam rubuu sheegay, laakiin hadal tawriya ah si aanu warna ugu siinin ilaa odaygu uu waraysan doonaayo, ayuu yidhi naxnu min maa, dabeeta markii bay dhaqaajin. Intuu odaygu isweydiinayay amin maa ilciraaqi, talow ma ceelkii ma garatay ciraaq biyaheedii buu ka warramayaa oo ay ka yimaadeen, amin maai kada, mise biyihii halkee isagoo leh, ayaa rasuulku sidii ku dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii buu runtii u sheegay, runtii nabigu calayhi salaatu wasalaam inay dagaal gelayaan, tiradoodu ay badan tahay. Rasuulku Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam ayaa wuxuu u diray iyagana, war bal wax inaga soo eeg eega, dabeeta laba inan bay soo heleen oo dhalinyara oo biyo sida. Dhibankii bay u keeneen Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo salaad ku jiray wareysanaya, yararkiibii buqbuqoojiyeeno adigu aad iyo aad bay magaratay u yara dhibeen. Yararku markay yidhaahdaan Quraysh baanu ka nimidna, way ku yara geejiyeen. Markay yidhaahdaan arkaan yararkii in la yara dhibay, caruur bay ahaayeen, ayay safarkii ka warramaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa salaadii ka soo baxay, wuxuu yidhi, nimadu run bay idin sheegeen, ciidankii bay ka yimaadeen. Idinkana naftiinna waxay jeclayd inaynu runtii safarkii aynu u soo baxnay ayay niyadiinu ay jeclay. Yararkiiba uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, waa imisa tirada Quraysh? Asay yidhaahdeen, ma garanayno. Haddaba maalintii imisa neef bay qashaan? Sagaal ilaa muxuu ahaayey toban. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa sagaal boqol ilaa kun weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Neefku boqol nin baa cuna buu yidhi, neefka geeli ee sidaas. Rasuulku halkaa wuxuu ka soo saaray inay ficlan 1300 bay ahaayeen, 300 runtii waynu sheegi doonaa sida ay ficlan ku noqdeen, 1000 bay ahaayeen, oo markii dambe runtii 1000 bay Quraysh iskugu soo noqotay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, la socda Umayya bin Khalaf baa la socda, Cutba bin Rabiica la socda, Shayba bin Rubayca waxaa la socda, magaratay Nadr bin Xaaris waxaa la socda, Caqbata bin Abi Maciid waxaa la socda, Abuljahl. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, maanta Qurayshi nin kama maqna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa, intii aanu dagaalku bilaabmin roob baa soo da-ay. Roobkaasi shuuxan yare marka dabayshu ay jirto, ilaa dhulkaasi saxraaba u badnaa, naba ciidda ee qofkana aan aada u qoynin, laakiin dhulka runtii qurxiya ayuu ahaa muslimiinta gudahooda.
qurayshna wuu hayaa ilaa way is ag joogaani, iyagana wuxuu ku ahaa cadaaban wa ciqaab, in roob dhagaxeele oo dabayl wata uu yahay ayaa runtii qurayshna ku ahaa. Wficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintii markii uu arkay in dee dagaalkii ay gelayaan ayaa wuxuu doonay in takhdiidkii uu sameeyo saxaabadii uu meel dejiyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. ceelkii Badar agteeduu doonay rasuulku inuu dago calayhi salaatu wasalaam. dabeeta markii uu saxaabadii dejiyey ayaa Xabaab ibnu lmundar ayaa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebi allow, ma ilaahay baa ku yidhi halkan deg, isagaa yaqaana halkaynu ku guulaysanayne, mise waa adiga maskaxdaadii iyo aragtidaadii dagaalka? dabeeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maye, waa maskaxdaydii dagaalka. wuxuu yidhi yaa rasuul allah, haddaba waxaan ku leeyahay ceelkaa Badar ee biyaha leh aynu duminno, biyaheennana aynu ka soo dhaansanno, inagu biyaha inagu filan oo dhan aynu halkaa ku buuxsanno, nimankaasi oon haw go'aan, meel allaali meelay tegayaan ma jirtee. rasuulku calayhi salaatu wasalaam le haada huwa ar-ra'y, rasuulku ra'yiga wanaagsan. Xabaab ibnu lmundar dee hoggaankii sare saxaabada kamuu mid ahayn ee runtii talada, laakiin waa muslimiintii wanaagsanayd ee ka mid ahayd asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii ayaa runtii ku qaatay taladii, ceelkii Badar baa la baabiiyey oo runtii la aasay, biyihii oo dhan bay saxaabada ka soo qaateen, biyo badan oo ku filan ayay xawd ay magaratay dar wanaagsan oo biyo badan leh ayay saxaabadii samaysteen. Quraysh ficlan dee biyaha ceelka lagu soo talagalay oo waxa weeye ciidan dee 1300 oo qof ah oo markii hore ay soo qaadeen intaa biyahooda oo dagaal gelaya, ogaan baa ceelkan Badar loo soo duldego, waxay isleeyihiin hadhow biyaha halkanu, ayaa runtii ka soo qoran doonta. Markii runtii ay gaadhay habeennimadii ayaa nimankii Qureysheed runtii ay isqabteen, aada bay u wada hadleen, iyagoo runtii aada uga cabanaya, biyihii sahankoodii bay soo sugeen. marka waxay ogaadeen in runtii ceelkii biyaha la baabiiyey, isla markaasi biyo badanna oo ku filan aanay runtii haysan. niman ka mid ah ayaa yidhi waanu tagayna, oo ficlan way u baxeen. saddex nin bay ahaayeen oo laba halkii baa lagu dilay, oo runtii Zubayr iyo Xamse iyo Cali bin Abi Taalib baa dilay. Xakiim bin Xisaab oo rasuulku yidhi war iska daayri kaasi, waa ninkii markii la hadlayay lahaa aynu iska noqono, oo runtii nin aad u caqli badanna ahaa. rasuulku wuxuu yidhi iska daaya, biyihii markuu cabay ayaa runtii iska noqday, wuu islaamay Xakiim bin Xisaab oo saxaabi buu noqday. laa waladii najjani yowma badrin, markaasaa markuu dhaaranayo ayuu odhan jiray dee rag wixii lagu sameeyey buu ogaayo, ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay ii nabadgeliyey maalintii Badar, ayaa marka uu dhaaranayo oo runtii ku dhaaran jiray. waxaa runtii la yidhaahdaa mar allaaliye markii dagaalku uu bilaabmayo ayaa Xakiim bin Xisaab oo runtii mar labaad ka taliyay arrintii, cutbana uu la hadlay, laakiin runtii Abuljahl ayaa ka dagaalamay. wuxuu yidhi haddaad doonayso inaad inankaagii ku jiro Abu Xudayfa, oo aad doonayso inaad annaga inama nagagama jiraan buu yidhi. dee iska raac buu yidhi Muxammed, waxba ha jabinin, waanu la dagaalamaynaa, waanu laynaynaa, ilaa aanu madaxooda khamriga ku dul cabno, ma ay suurtagelayso inaanu dib u noqono, buu yidhi Abuljahl. yacni waa go'aankii ugu dambeeyey, oo weliba dumarkii qiinayaadka, dumarkii hees jiray buu wataa, khamriga markaanu madaxyadooda ku dul cabno, weliba dumarkaad garanaysaa ay noogu dul heesaan, ayaa runtii Abuljahl go'aankii ku gaaray. waa ficlan Cutba ibn Rubaaca dee rag odayaalo oo is yaqaano, oo runtii dee intooduba hoggaankana ahaa, horey isu soo dili jiray ayay ahaayeen. Cutba wuxuu yidhi waad arki doontaa ninka runtii baqda, laakiin waxaan kugula talinayay sida habboonay inay sidaa tahay, ma aha inaan anugu baqanayo, laakiin waxaan ku leeyahay war iska daa ninka aynu tolkanay, haddii uu guulaystana waxa weeye dee carab buu ka guulaystay oo khayrkeenu la leenay, haddii kalena maanta waynu kala tagnay, aynu iskaga tagno, ayaan ku lahaa buu yidhi. laakiin dagaalka waxa ka dhaca waad arki doontaa, buu yidhi Cutba ibn Rubaaca. Abuljahl ninkii runtii Ibnul Xadrami inanay walaalayiin ee dagaalkii hore lagu dilay ayuu yidhi wareedhe, dee nin baaba dadkii kala jabinaya oo ah ninkii aa xiriirka lahaydeene, ninkii baa intuu go'ii runtii kor u qaaday lulay oo yidhi waa Cumarah, yacni maanta tolay, yacni walaalkii baa la dilay, markaasaa la doonayay in heshiis la qaato, yacni sayxad bahal qaylo ah oo qayladii laysku kicin jiray ee runtii reernimo ayuu ku dhuftay. dabeeta ciidankii Abuljahl iyo ciidankii oo dhan Abuljahl uu sii oga ayaa is oogsaday,
waxay runtii go'aan ku qaateen in dagaalka la galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inay soo dhaqaaqayeen ayaa ilaahay uu aad iyo aad u baryay, allahuma haadihi qurayshun qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha taxaaduka wa tukadibu rasuulak, allahuma fanasruk alladii wacadtani, allahuma axinhum alqadaat. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu aad u baryay, ilaahay uu kibir bay nagu soo doonteen. Waad arkaysaa waa kuwii rasuulkaaga beeniyey, ilaahu maanta iga gargaar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo og oo loo sheego la yidhi ama safarkaad helaysaa ama quraysh baad jabinaysaa ayaa haddana uu ilaahay baryayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam safkii buu simay, marka waxaa la yidhaahdaa shay buu sitay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Sawaad bin Quzayya oo safka riwaayadka qaar waxay leeyihiin waa laabtiisa saxaabigaa soo baxsanayd marka rasuulku istawu yani safkii buu simaya. Riwaayadka qaarna waxay leeyihiin ma uu ka soo yara horeeyay marka rasuulku isa simuu leeyahay. Saxaabigii buu rasuulku yidhi oo saxaabigu ku yidhi rasuulallah, markii aad riixday waad dhibtay buu kuyidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu samaynaayo? Waxaan doonayaa nebi allow inaan kaa goosto buu yidhi. Bal xaalad dagaal baa lagu jiraa islaamka cadaaladiisa, iyadoo la simaya dadkii yacni istawdii buu rasuulka saxaabigaas ku yidhi yaa rasuulallah, waadi riixday oo waadi dhibtay. Markaasaa nebigu uu leeyahay hadda waa xaalad dagaal, waa innaga lama galatay wadamada muslimiinta hadda iyo maanta dee dictatorska oo dhan waxay idhahdaan waa xaalad adag, yani xaalatu dawaari bay idhahdaan markay sharciyeysanayaan in qofka bini'aadamka dee xorriyaadkiisa iyo wax walba ma galatay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkii hoggaanka ah wax kasta oo dhaca xuquuq qof bini'aadam kuma xadgudbi karo, waana tii islaamku keenay. Imanka xataa Mareykankan dunida haysta waxaa la dili kari waaye, sida inoo ognahay ninkii dee Pakistan abuuray Diyaaul Xaq, ninkii jeneraalka ahaa Mareykanku si walba weysay, ninkaasi dunia operation inuu sameeyo, ninkii Afghanistan xoreeyey nuclearkan runtii Pakistan maanta waa ninkii sameeyey. Ciidanka Pakistan runtii waxay wadamada muslimiinta la yidhahda waa ciidanka ninku dhinaan master sidani ma jiro. Yani Pakistan yani dhammaanto iska daa training-kooda caadiga, aqoonta kalena waa yani waa classiska yani ugu sarreeya dunida ayay ku jira. Oo kuwa maanta dee dhibaatada Pakistan runtii ka socdayno ninkii Daul Xaq ba Mareykanku dili kari waay. Markuu Mareykanku la ballamayo ka safiirku kaxaysan jiray Islaamabaad uu ka kaxaysan jiray, maalintii dambe Mareykanku waxay go'aamiyey diyaaradda ha la qarxiyo, safiirkeennana ha lagu dilo. Marka waayo maslaxaddiinu gaarina ka weyn bay leeyihin. Dee safiirkoodii dhabaatii diyaaradda Mareykanka qarxiyay Daul Xaq, yani ninka mujaahidka Ilaahay u naxariiste, kii Mareykanka ee safiirkaana way ku dileen. Yani waxa lagu jeedna kumbaarism ka dhexaysiinina rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaalkii ku jira ayaa saxaabi uu leeyahay yaa rasuulallah, waadi riixday. Markii uu yidhi halkee aan ka riixay buu yidhi halkaasi, asuu yidhi yaa nebi alla, weliba meeshu dee go'kii weliba meeshu way bannaanayd buu yidhi, ee waa inaad bannayso. Dabeetaasuu go'iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga qaaday. Waxaa la yidhaha halkii buu Sawaad bin Quseeya ka dhunkaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asa saxaabadii nuqtad bay noqotay moogtay dee qiso runtii lagu soo celceliyay dagaalkii Badar. Nebiga yidhi maxaa kugu kilifay? Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, waxaan doonayaa dagaalka ugu horeeya inaan galo. Marka waxaan is yidhi qofkii aad ugu jeclayd jidhkiisu ha kuugu dambeeyo qof bini'aadmi oo aad taabato dadkii wanaagsanaay. Walidaalika sidaasaan uga jeeday buu kuyidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim sidii baa la doonay dagaalkii in lagu bilaabo, quraysh baa runtii dagaalka bilowday. Wa ficlan waxaa soo baxay ninka loo yaqaano Cutba bin Rubayca iyo Zayba bin Rubayca iyo Waliid bin Cutba bin Rubayca, saddexdaa nin. Marka wakidii Abuljahl ay isqabteen, waad arki doontaa waxa dagaalka ka dhacay buu Cutba, sida wanaagsan baan kugula talinayay laakiin macnaheedu may ahayn inaan dagaal ka baqanayo ayaa ku yidhi. Walidaalik isaga iyo walaalkii iyo inankiisiibu kiciyey siibay dagaalkii. Berigii hore ciidanka si awoodda ciidanka loo sugo waxaa la soo saari jiray dadka ugu ad-adag ee ugu tababarka badan la ciidanka laga soo saari jiray. Macnaheedu waxaa laga saadaalinayaa ciidanka guuleysan doona ee hoggaankiisu tababarka wanaagsan uu qabo. Saddexdoodii baa soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama ansaartu ay u badnaayeen Cawf iyo Mucawad iyo Cabdillaahi bin Rawaax. Saxaabigaasi Cabdillaahi bin Rawaaxa
labada nin kalena waa walaal ayaa iyagana u saaray. Mar Allaaliye markii ay soo taageen ayaa Cutba bin Rubayc yidhi, man antum? Qaaluu naxnu kada wakada wakada, ciddaasaanu nahay. Uuma socono buu yidhi Cutba bin Rubayc maanta inaanu ansaar la dagaalanno. Nimankaanu isnaqaanay ee aanu ehelka ahayn baanu doonaynaa inaanu kala aar goosano oo aanu u soo baxnay, iyagaanu doonaynaa. Marka Cutba bin Rubayc, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib bin Haashim bin Qusay bin Cabdi Munaaf, waa odayga afraad bay isugu yimaadeen. Yacni kuwan ma garatay Cutba bin Rubayc, macnaheedu waxa weeye dee dad qaraabo ah ay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xaaris ayuu yidhi istaag, bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib wuxuu yidhi istaag, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi istaag, Xamse bin Cabdilmudallib. Saddex iyaguna sida kuwan oo kale sida qaraabo u ah ayuu saaray Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. وفعلا waxaa la yiraahdaa Cutba bin Rubayc iyo runtii Xaaris ay isku hagaagay, Xamse bin Cabdilmudallib iyo Shayb bin Rubayc ay isku hagaagay, Cali bin Abi Taalib iyo Waliid bin Cutba bin Rubayc waa labadii ugu da'da yaraa ayaa iyaguna isku hagaagay. وفعلا waxaa la yiraahdaa Ilbirqs iyo gudahood ayaa Xamsena uu ku dilay ninkiisii, Cali bin Abi Taalibna sidaas leeg ayaa runtii ku dilay. waxaa la yiraahdaa Xaaris iyo Shayb bin Rubayc ayaa iyagu labadoodii isdhaawacay. Dee labadan Xaaris isaga labadiisii kale waa kuwa halkan taagan, markiiba safety bay ku kulmiyeen Cutba bin Rubayc oo isagana way raaciyeen, dhaawacoodiina way qaateen. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalaam, Allahu akbar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa aada ugu celceliyey Allahu akbar. Intaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.